asidii la rabay waigelin marka waan dareemaynaa inay xaaladuhu dhinac walba cakiran yihiin inay dadku doon ka raqday ku dhex jiraan oo canaan badan melihin doon karaqday haddaad ku dhex jirtid oo dhinacba u ciirsan weydin natiije la'aanta waxaasaa keenaya dadka aan rabnay inay wax badan bedelaan maskaxdooda wax badan ka bedelaan shaqo badan sameeyaan fikirkooga wax ka beddelaan iyaa maaragtay annagananiyad jebiyey markaa habasahaatee waan joognaa waxaan ka yar hadlayay maanta xaaladaha etobiya iyo jibuuti in yar siiba fu'aad marka n fu'aad yaan ku horreynayaa ninkaa la dulmay dadka reer jibuuti waxay moodayaan inuu fu'aad keligii dulman yahay <muchas> ama fu'aad la dulmay ama fu'aad bay u wada calaacalayaan dad badan oon aragnay ama ka hadlayaan laakiin dadku way wada dulman yihiin dulmka dad xabsiga gudaha ku jira iyo dad dawada loo ogol yahay iyo dad dibadda inay joogaan loo oggolyahay iyo kuwo gudaha ku jira unbay dadku kale yihiin markaa sidaa leennahay dad badan oo maanta fu'aad maaragtay aan dhaamin baa jirto oo dibadda jooga oon nolol ku dhaamin oon caafimaad ku dhaamin oon shaqa ku dhaamin oon waxbarasho ku dhaamin oon nadaafad ku dhaamin oon guryo ku dhaamin dee waa la wala dulman yah maanta waxa xaquuqda ugu weyn ee ka maqan waa caafimaad reerkiisii iyo xorriyad saddexdaabaa ka maqan laakiin dad badan oo waxa ka liita jiraa jiro oo dibadda joogo oo aan xaquuqahayoo dhan midnahayn marka ummadda reer jabuuti waxay moodaysaa in fuaadun la dulmay iyagaa waa dulman ba ayaga ayaa dulman marka dulmkaana in loo midoobo mooyaane wax maaragtay qof qof wax lagaga ka qaban karo ma aha waad maqlaysen xaaskiisu waxaylahayd toban sannood iyo laba malyunoo lacagaa lagu xukumay markaa anagu uma malaynaya de in layska qaadanayan arintaa degte la saaranayo waxaasdee marley inkastoo maxkamadda jibuuti ay jugjug meeshaada joogtahay oo cidda geedka koobaad joogto ilaa geedka saddexaad ee kursi brmirka loo yaqaana ay qof mid ahaatay tahay waa jaamac dhego oo maaragtay dee sidaa aada ogtihiin balatoo ah oo ismaaciil cumar n maaragtay balatoo ah iyo ismaaciil cumar labadaaba maxkamadda joogto dadka kali waxa weeyaan waxba maaha waan ognaha xaaladdoodu marka waxaan u malaynayaa bal geedka saddexaad ilaa geedka saddexaad toban sanadee ma cimrigiisuu ku qayaasay ma ninkan haddii aan soo daayo intaa nool ahay u diliya iga xajiya cimriga iga hadhay buuii cimrigiisama toban sanau ayaasayimaiil cumar mara waa iga xaji n aaaniga ajiga xaji weyaan qofka waxfahmay ee maaragta audaadaaquudiisaraadinaya ee iga xajiya iga qabta marka insha allah de wixii bal abeel iyo abeeladii dee un baan de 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 oh, la qaadan ayaan u malayn looyer buu leeyahay marka in kastoo looyarrada dee id looyerka marka uu helo cid dhegaysato oo xukunadan iyo sharciyada uu ka hadlaya ama uu ku doodayo ka dhegeysato ayuuba dee looyerku wax qaban karaa laakiin ismaaciil cumar de loyerna ma dhegeysto ama afukaa ma dhegeysto xaakinna waxuma dhiibto caalamka ma dhegeysto dowladaha jaarka ma dhegeysto isaga ayaa de isdhegeysto sidoo isagu uu doono weeyaan kursiga iyoiyo xukunkiisa ninka hadal qaadina uuba ka xag jiraa marka in sha allah bal xaaladda fu'aad de waa la og yahay in gardaro iyo dulum lagu haysto laguna xakumay laakiin dulumkaasi fuaad kuma eko intaa ummadda ree jibuuti ha ogaato fuaad kuma eko waa la wala dulman yahay fuaad dad ka liito oo dibadda joogina way jiraan marka insha allah ummaddayna u wada taallaa taas taasaan kaga baxayaa marka xaaladaha waad arkaysiin mishaaro la'aan inay bishan mishaaradii raagtay oo waddani sevent seven

hasha intaad adigu daajisid umbaa laga maalaa marka haddii aad nidaam dhisatiin odowlad dhisatiin oonidaam adag dowlad adag maxaa la dhahaa sharci kala dambayn aaaddhisatiin waad helaysiin haddaad tidhaahiin adoo maaragtay qofkii kuu shaqaynayay siduu doono ha yeelo hadduu doono ha joogo hadduu doono ha seexdo hadduu doono ha iikiraysto hadduu doono ha iibsho haddaad u garatiinna ea wa, siinigdaaye markainsha alla khayr baan rajeynnaa ma xaquuaheega waxaan ognahay maanta hadal inaan waxba lagu qaadayn waa kuu cadaynay raggii tigreega ama tb lft ee qori ku soo galay wadanka itoobiyaaartan sano iyagoo dagaalamay ee qori wax ku qabsaday ee labaatan sano wadanka itoobiya iyagu ka ahaa maaragtay madaxda iyo maaragtay maamulka maaragtay ka ahaa maaragtay iyagu mas-uulka in marka xukunkii laga wareejiyey ay fahmeen inaanan qori ahaan qori la-aantii waxba lagu heli karin ay buurtii uun dib u galaynay qorigii uun soo qaateen iminkana aad maqlaysiin in ay addi sababa agteeda addisababa laga sii baqanayo oo dadkii aysayeeni durba ay baqasho ku jiraan markaa waxaa inii caddaynayso dhimasho iyo qori labadaa unbaa wax lagu helaa afrika ee wax kale oo xaquuqah oo taallo ama dawaro ah ama cid kuu naxaysa ama iska joogdhe ama iska socodhe waxaasi ma jirto waxa weeyaan qori ma haysataa qori ma haysataa maya dee ma noolaanayside qori haddaanad qaadan waxnama bedeli kartid mana noolaaneysi sidaasaa afrika ka dhacday waxaa t b lfta ku taamilo qaata etoobiya xaaladeeda haddaanu laabmo waxaan maqlayay maalmaanoo dhan kama hadl inaa ka adlaan rabaykilalaaadomalmaaaabasomaldhanamaa kilal waxan arkaa ay qomiyad loo sameeyqmiya isaleedaayamagabaogaaeny wabay yidhaaheen shacabka anugu wax ma durayo oo wax xumaana iyo wax dhiba kama sheegayo shacabka soomaaliyeed ama ogaadeen ahaadan ama cid kal ahaadaan laakiin nimanka xukuumadda joog waxa weyaan magefe horaa meeshjoogayey mefiiunbaa mgefe kal lagu bedely aaad rkyseen iyadoo maaragtay shacabkii kilalka soomaaliyeed la dagaalamayo oo la xasuuqayo inuuu diray goondar iyo maaragtay qarbidahar ciidamo lagu difaacayo maantana waxaad arkaysiin kolkay t b lf soo dhowaatay waxa meeshaas qaban weyday haddii uu maamuladu aay kula jireen cid uunu lala dagaalamayey oo cid uun etoobiya lagala dagaalamayay de waxaa hasuuqa keenay ecundhufo iyo caddayti iyo garbaciisi ayaan la geranayn ee canfare ay ay u dagaaamysa marka waynigii arkeyd maalintii dhoweyd raashin buu u diray lacag buu mar hole geeyeycanfarta u geeye qarbidahar iyo xabashida wuxuu u geeyey ciidamo uu difaacay marka anuu waxaan arkay un dad aanan loo baahnayn ama aan tirada ku jirinoo iyagu iska jooga meesha waa sida kuwan jibuuty e maamulkii u shaqayn lahaa malaha qoladan aan sheegayno eemarta aan ka hadlayno ayaa qolo maaragtay ah maxaa la dhahaa qof xoolihiisama xoolo kale jiraa jiro geel kale la joog ari kale la joog aqalkale darab aqalkale dhisa waxa weeyaan waa horaan u sheegno nin walba adduunyada dhan iyo dadka dhan maamul goboleedda xitaa yurubtan aan joogno

iyay iyagu dadka kaley u shaqeeyaan dadka kaley shirar u qabtaan dadka kaley caawiyaan dadka kaley maaragtay taageeraan dadka kaley ammaanaan meelahoogu iyagu waa jasiirad etoobiya diridhaba shiniile maxaa la dhahaa jabuuti waxooga in la qaato in la balilqaysto xitaa intii soomaaliya gaarisa dhulkiioo dhan waa samaharira weeyaan waa samaharira abay aartan sannaan dowladnahay ab rasanaan geeska afrika oo dagaala ka dhacayaan annagu ka badbaadnay abaadn waa aara wea dulkogi diridhaa waa caasimadii labaad <laughs> wadanka wadigaarkayma adadkoogioo lalaynay oo agtooda lagu laynay uma gurmanayaan iyagoo ku soo qaxay wa all waxay u qaban karaan ma jirto waxba kama bedeli karaan caasimadii labaada waddankaanaha hanana qaymeeyo oo dadka yaga ha la siiymaxaadhaaa a amni iyo nabadgelye ha la siiyo ma odhanayaan jabuuti wa adigaa arkaya oo dadkoogiioo lalaynayo asalkii isku ahaayeen ka wasiirka ah faamigiis wuxuu yaalaa galbeed ayaa la yidhi uma gurman kartin uma tegi kartin lacag uma ururin kartin kama hadli kartin waa gumaysi baleeg caalamka falastiin baa loo gurmadaa shiinaha uguriska loo gurmadaa miyanmar adduunyada meel alla meesha wax ka dhacaan waa loo gurmadaa waaddjbtikdaadaaala t b lf ee hadii etoobia ay dagaalun ku jirtoa tb lf ala dagaalamay cundhufiacadayti t b lf ma joogin marka alaa waxaad arkaysaa in ay dadkani ay yihiin dadka ladhaaho qofka isago aan is arkin ee dadka kale iska dhex arko eeisagu is maaragtay is aqoonin ee dadka kale markaa insha allah waxaan rajaynaynaa dagaalkaasi inuu etoobiya wax badan ka bedelo dadka gobolka city degganna inay bartaan cadowgoogaiyo sadiiqooga iyaga iyo t b lf maanta wax lo ayay dowladda etoobiya ama taliska cagjar wax ay ku kala duwan yihiin lama arkin taliska cagjar baan sheegaynaa ummadda shacabka ee soomaaliyeed ee etoobia ku nool ama soomaaliya kuool ama meel kale ku nol ama jigjige ku nool anigukama hadlayno laakiin xukumadda cagjar iyo aadan ay xakumayeen labada dhiigyacab labada dhagarqabe labada maaratay magefayaalwaaa gudob ka galeen ummadda galbeedka city xasuuq aanan loo aabbayeelin aanan ku habboonayn dad aan dagaal ku jirin dad an dowladda etoobiya caqabadko awoodii loo adeegsanayey maxaa la dhahaa dadka remihiga ahe cundhufiya caddaytiyaalee ee xoolahooga iska jirta e cidna e, e, aan duulaan ku ahayne cidna aan ku socon awooddii iyo hubkii iyo cagajuglayntii loo adeegsanayay tblf maxaa la iskaga celin waay

ead maydkoogu sidaa aad u gasheen ma aad iska celisiin tblftande waad kasoo yaacaysiin eed noo soo gurmadaayaauhasiincaart wixii aad shalay ku badbaaeen hubkii aad canfar ciisaku xasuuqayseen eed facebokyada soo dhigayseen eed diiradda lahaa dddaad ku durduryayseen maad tbl nagaga celisiin waartbt inana soo dhaafin annaga waadna xasuuqdeen annagoo dagaal ku jirin annagoo t b lf ku jirin annagoo aanan etoobiya weerar ku hayn annagoo aan meel kale weerar ku hayn annagoon canfar weerar ku hayn oo dhulkii aa naalay aad nagu soo doonateen ooad nagu xasuuqdeen ood nagu gubteen oo wax naga kiin qabtana aan weynay ood weliba gurmad iyo gargaar nagu hesheen si aan annagaad noo xasuuqdiin canfar waxaan u sheegayaa wixii aad beerateen maalin baa laifekaa ka idhi canfar ansoo xasuusin doonaa lifeka waana soo dhigi doonaa waxaan idhi canfari boholbay ku dhacday wax qabtana way weyday waa la hor orday ubad baa u teliya iyo dadaan aqon lahayn meel walba cadow iyo xumaan baog daraad markaad dad reer guuraa ah oon waxba haysan oon hub haysan oon ciidan haysan oon dhaqaale haysan oon hub diiradla haysan oon dibaabada haysan oon dirays ciidan haysan aad xasuuqdeen ubad iyo haween iyo maati eed ku galgalateen eewax nagala hadlo etoobiya joogana aad weydeen geeska afrika wax jooga oo ka hadla aad weydeen jibuuti waxay nagala hadle aad weydeen afartii qofee shacabkii damiirki dhiigga lahaydna layiiloo hanjabe layihi xitaa uma gurman kartiinwaba umadiri krtiikama adli kartiinlyii waxaad idii sheegayaa nabsigii aad buurateen eed si fiican aad u beerateenwaad hesheen ar tnaga cish walaalahayo anaga waabana disheen oo waadna xasuuqdeenoo adiga ilaa y shacaan qabsanaynaa lahaaye balattsa d waaai balk naga csha marka etoobiya waxaan u malaynayaa waa waqtigii nin walba taftiisa u ku meelmarayey mustafa cagjaroo dddalka soomaalida yo dhulka kilalka shanaada soomaalida waan difaacilan arkey mustafao kilalka soomaalida kolkaad ka difaaci weyday canfar iyo oromo dee tigreekama difaaci karti awoodna uma lihid awoodna uma lihid canfar yo oromo markaad ka difaaci weyday ee cid walba ay maaragtay say doonto ka yeeshay uma lihid awood aad tigreeka ga difaacdid hanagu dirin tikreega tigreega hanugu dirin annaku waan dulmannahay dad dulman baa nahay cid alla ciddii gurmad iyo gargaaraan ka hellaba annagu waan soo dhaweynaynaa marka kilalka shanaad intaasaan e, ku oranayaa ummadda kilalka shanaadna waxaan leeyahay ilaahaybaad leedihiin ilaaha baa inii maqan e, dowlad ma lihdine e, annaga aqoontayadii itaalkayageina wuxuuba noqday facebooga iyo idaacad e yar oon soo faraysano iyo dhibaatada oon ka waranno laakiin weli aqoon uma yeelan ama karti uma yeelan inaan an, xalkii keeno ama sidii wax loo iibin lahaa ama sidii wax loo difaaci lahaa ama sidi beero iyo mashaariic dadka loogu samayn lahaa ama sidii guryo loogu dhisi lahaa ama sidii barakacyaasha loo caawin lahaa dee o doaaroo sawir laga soo qadoiioo sawira ama aasoo sawiro oo raainkabdad lasu duldhigo aaas macn ma leh maalin kastood miskiidka tegtid lacag baad kubixisaaaaaakn aa si aad qadyadaada u difaacdid secresiv aad samaysid aad aad noqotid maaragtay n aad samaysin wax akthin a ama qorshe qorshe dhow iyo qorshe dheer qorshahan yare maaragtay igu sawirtaa aandhaafti qorshe maaragtay aad wax ku difaaci kartid ciidamo ku qoran kartid ugu samayn kartid mashaariic iyo dibidejin dadkaaga n waa inaad samaysid laakiin idaacadda facebooka iyo maaragta weli inaan kor u dhaafnay uma malaynayo iyo dee dhowr boqoloo doolaar aba kun dolaar oo idhaaniisoo sawirntnbaan anagu weli itaalkayagu yahay laakiin waa fayceka labaad baan u malaynaya markaan idaacadahan ka daallo iyo inaan ka sheekayna dhibaatooyinka jiro kolkaa inaan maaragtay u soo gudbi karna inaan dadka waxu qaban karno oon caawin karnonjeebdad

d blft ku tusaale qaata aaran sanoy dagaalamaysay xukunka waxay ku qabsatay qori xukunkiibaa laga riixay xukunkii kolkii laga riixay wadahadal iyo gorgortan iyo mabagelinba qorigeygiiun bay ku laabantay waa diyaarado ku duqee ciidamo iskugu tag goboladoo dhan isugu geey maamuladoo dhan etoobiya babababa helikobter dron wax walba dibaabado wax walba iskugu geeye dhaqaale ciidan dad waxaasi ma soconay wax nyanya markaa qorigii ay qaateen wnigaa arkaya adisabaaba ayaa laga baqanayaa ggoboad maamuladk canfartakixabasida xaarkibaa kadhamaaday dowladda etoobiaalaa difaac aa ya hubkii la siiyey kilalka canfarta ee la yii tb lf kaga hortagana waxay ku xasuuqeen dabcan dadka ciisaha amaagobolka city ayay ku xasuuqeen ay kula soo jesteen wax ka hadla oo arintaas kala hadlana way waayeen magac dowladeed iyo magac gobol iyo magac region allaylay ummada soomaaliyeed meelkastay joogto xilaa kuwa muqdisho joogo unbaa ka hadlay oo aanan waxba kala hadin oo ficil iyo maaragtay af iyo adinba garab joogsaday marka insha allah ilaahay lagama quuso siti way xoroobi xaquuqdeedana way heli ilaahayna wuxuu u keenay nasri aad iyo aad baa idii salaamaya fu'aadna uu xoroobi ummadda reer jabuutina roobs laakin ummadda reer jabuutiye fuaadha u calaancaline uaad waa qofnaf mid ahaatin way ku jirtaa halka malyuune ummadda reer jabuutiee wada xaniban ee in xidran iyo in dibadda joogto in gaajoonaysi iyo in maaragtay xoriyad haysan una arintiina inaguna ka hadla fu'aad how calaa calina fu'aad waxa weeyaan tiisiibuu qaadi waana naf kaliya laakiin waa hal malyuun oo dhan baa xaniban aad baan inii salaamayaa waa walaalkiin migel mandele jabuuti hadal wax ma soo kordhinayo in sha allah markaa waa kaa waan inila joogaa asalaamu calaykum